ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo caajiska waxa ugu badan oo ibni aadan ka halaago faciisa ka reebo adduunyo la-aan dhigo aakhira la-aan dhigo waa caajiska waaye wuu soo kacaa wuxuu rabaa inuu sameeyo laakiin caajis kaslaan leesinimuu sameynaa ma jecesha in lagaa badbaadiyo caajisnimadaas maalintii aad soo kacday adigoo active ah nashiid ah inaad soo kacday ma jecesha howl wax walba aad qabatid adigoo energy gu haysid ma jeceshahay jawaabta haddii haa tahay subax markaa soo kacdid ducadan aqriso khayr allah ku siiyo وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ أحمد دكتور أحمد أنا أبو سلامة وعبد الولي from Canada وكيف شو قارتي ألعبتي ما إن شاء الله كتابة قروح بدنا دعوين كدركت بدنا أدوني أقربا marka insha Allah khayr baan ku rajaynaa aniga niyo waan helay khayr Allah ku siiyo faa'iidadoodu way ii bilaabatay ilaahay baa isiyayba ma sha Allah alxamdulillah marka saaw ogow aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay waan wadana ilaahay baa faa'iidadana siiyayba alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaalahan ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa ducadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayni kitaabkeeni aadka u qiimaha badnaa oo la dhahayay maalin walbo farxad labadii arbaca la soo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducooyinaan kasoo sheekeynay ducadaan raba maanta inaan kula wadaagana waxaa waaye markaad soo kacday duco la aqrista waa iyadana ducadan waxay kaa caawinaysaa inaa maalintaas noqotid qof active ah nashiid ah howl walba qabsanayo caajiska iyo dhibaatadii kaa ilaalinaysaa biidni illaahi tacaala ducada maxay tahay idan halkayna ku jirta ducada intaan kuu sheegin waxaan rabaa inaan kuu sheega xadiid ku jiro saxiix albukhaari iyo muslim muttafaqun calayhi warinayo saxaabiga jaliilka la yiraahdo abu hurayra radia allahu canhu cabdiraxmaan ibnu sacd nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri حديث أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعقد الشيطان على قافة رأس أحدكم إذا هو نام شيطانك غفكين قذاشي مدحيسة قذال قافة قذال على لها وحرا والضبا تنتو حرا أو ثلاثة سدح ميل أيوك حرا كو يلابا يسدح مدولبا دنتو كحراي محاوي متقانا wuxuu leeyahay yadribu kulli cuqdatin mid walbuu xiro wuxuu ku dhufanaa ama uu ku xiraa calayka leylun tawiilun farqud war habeen dheeraa kaa dambeeye seexo war habeen dheeraa kaa dambeeye seexo war habeen dheeraa kaa dambeeye seexo fa ida stayqada qofkiin hadduu soo kaco wuu ku xiri sooma saddex wuu ku xiri ابن آدم كوسوكاي فذكر الله كدبنا إلهي حصو دعاء ما تشيقين واي كدبنا إلهي حصو محاد عاي إن حلت عقده متى يا فرميسو هدو يسيس متكلا فرميس هدو صلاته كذا متكلا فرميس إذن قذال وحكا جحرن وحكا فرايو هدو حسي واي محاد عاي مركا hadduu ilaahay xusi waaye maxaa dhacay ducadan aan sheegno uu aqrisan waaye maxaa dhacay nabiga noo sheegaya dhageyso khayr allah ku siiyo nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri hadduu sameey waaye arintaas oo
wuxuu noqonaa wailaa asbaxa qofkaas wuxuu waabariisanaa khabiitha nafsi kaslaan. khabiitha nafsi kaslaan wuxuu soo kacaa asigoo wejigiisa shaytaan ka boodboodayo. markaad aragtid ka cuudu bilaysanaysid, naagtiisa iyo caruurtiisa qayla ku bilaabayo, shaqadii qayla ku bilaabayo, asxaabtiisa la dagaalaman, xanaagsan. asigoo xanaagsan uu soo kacaa. wuxuu ka xanaagsan yahay ma ogo, laakiin waa loo sheegay wuxuu ka xanaagsan yahay. xiriga meeshaan ku xiranaa ka xanaajinayo. wuu iska furi kara laakiin iskumuusan furin. khabiitha nafs kaslaan lazy asagoo uhuu soo kacaa, caajislow uhuu soo kacaa. idan saad aaga badbaadid waxaa lagaa rabaa inaad ducadan aqrisatid, weysiisatid, salaada subaxna aad tukatid insha allah tacaala. ducadan ugu weyn oo ugu muhiimsan tan koobaad furayso ayaan rabaa marka maanta inaan kuu sheege. si fiican u dhageyso, khayr allah ku siiyo, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, jannada allah ku geliyo, caajiska allah kaa ilaaliyo, khubthi nafsigana allah kaa ilaaliyo. amiin. ducadeennan waxaa waaye iyadoo qoraalna waa soo raacsiina. alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. caruurta yararka xataa waa la baraa soo maahan. caruurta waa la baraa, baritaanka keliya ma ahane laakiin muku camal falnaa waaye. alxamdu lilaahi aladii alxamdu kii koobaadna sidoo ahayd soo maahan oo ku aan ku bilaaben alxamdu lilahi ku bilaabanaysiidan markas ina ilaahu mahad celiso markaas uu kacay. alxamdu lilaahi aladii waxaa mahad iska leh allah, alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, nafta noo soo celiyey, ii ogolaaday inaan nolosha bilowdo, ii ogolaaday inaan asiga xuso, ii ogolaaday inaan qur'aan aqristo, ii ogolaaday ehelkayga inaan arko, ii ogolaaday khayr inaan sameeyo. alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii. markaan dhintay uu nafta iga qaaday kadib. saan hore ugu soo sheegnay allah yatawafa alanfusu xiina mowtiha. qofka markuu dhinto naftii daas waa arkays tuuga habeenkii uu soo galaa, maskan qofka habeenkii uu xanaagaa, qofka wujifa wuxuu kala ogyahay haba yaraata mala, qolkaasuu geli waxaa rataa ka qaadanaysa. bal qaarkood haddii lagu istaaga xataa inaysan ogeynaa laga yaabaa, jeebkiisa wax ku jira hadii laga bas inuusan ogeynaa laga yaabaa. naftii ma joogto naftii. marka waxaa leedahay alxamdu lilaahi aladii axyaanii, axyaana labada isku mid waaye, ni keligii waaye, naana jamac waaye. alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa. markuu nafta naga qaaday kadib ii ogolaaday mar kale inaan noolaado. wa ilayhi nnushuur. dhimashada runta markay timaado, qabriga lii geliyo, adduunyadan iyo quruxdeeda cagaarkeeda markaan ka tago, qabri 2 mitir lii geliyo, cara liigu soo shubo, dadkaan jeclaa iyo dadkii i jeclaaba iga soo kala tageen, xoolahaygii iyo dharkaygii qurxanaa bannaanka la geeyey la qeybsaday, gurigaygii qurxanaa dad kala degeen, gaadhigaan isku faanin jiray oo markaan istaaga meesha la istaagi jiray dad kala dhaxleen, qabrigaas lii geliyey, cara liigu shubay, liga soo kala tegay, dhulkii malagkii ii imaaday uu i xisaabay, imaa cadaab wa imaa raxma, naxariis ilaahay dadka u naxariista allaha nagu daree. kadibna dhulka uu i cunay, ibar iga dhigay, cara liga dhigay. wa ilayhi markaas kadib axadka isuu celin doono, wa ilayhi asiga unbaa nushuur markaasna u noqonaa. wa ilayhi nushuur axadkaas unbaan u noqonaa. noqoshaalkana asigaa iska leh, noqoshaalka dambena asigaa iskale. wa ilayhi nushuur. idan se uma jeedid walaalayaal, ducadan waa duca aada u qiimo badan. waxay kaa ilaalinaysaa liisinimada. maalintaas markaa soo kacday adigoo waxaa soo kacaysaa faraxsan, adigoo waxaa soo kacaysaa jecelina hooshaada sii wadatid. marka aqriso ducadan. haddii kale ummadda ha ku xanaagin, dadka ha dhibin, liisi ha noqonin. qofka hadduu aqrisan waayo maxaa ku dhacay mataqaan rasul sal sl inuu sheegay, qofka hadduu soo kici waayo salaada uu soo kici waayo shaytaanaa dhegtiisa ku kaadinaya. haa wallahi shaytaanaa dhegtaada ku kaadinaya. can you believe that? laakiin markaad ducadan aqrisatid
xirigii koowaad dhag uu furmay waa weysiisatay waa tukatay waa dhammaatay adigoo farxaan oo active oo nashiid ayaa soo kicaysaa shaytaankii dhegta kaaga ma kaadinin laakiin markaa seexatid uu kaa kaadiyay khalaas wuu farxaa marka ninka dhegta ayaa kaadiyuu leeyahay marka dadkaas martina ka mid noqotay ducadan aqris khayr allah ku siiyo alxamdulilah dii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur sidii caadadanu ahaan jirtay 5 mar ayaan ku soo celinaa insha allah tacaala xifdi ku duceyso walaalaha kalene usii gudbi khayr allah ku siiyo iyadoo qoraalne waan soo raacsiin doonaa biidn illahi tacaala alxamdulilahi aladii axyaana بعدما أماتنا وإليه النشور اللهم آمين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم وإنه 4 صوت إن شاء الله تعالى يدعوك له عصوبة أدوقين بدن إلى 4 صوت لا جارة وحالا ربا إن الدعاء ذا حفظ ست وكفى إذي ستت ولا لها كان لو يقول بس أكتاد يستعمل بخير نقرين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.